تي في رو مركاس يا حمر توس سوق البناية دور الشدك صعوطة إن بقاتي مركاس العول لي واحد ما قبرني لكن وحي أمي من سنة من اللوم وآه ميريا شرف بيتها إنان هالكالون دي مرنا بدحوينا كاها وحيابا تي في وكم دي هنا وحيابا ينكا آسا سيحي وحان فينا يا مانتا إنان واحد كبرتين ميري أدوك هنا يمكا بحو أصعدها سيحوليا وحانا علينا يمكا نسبب برني برعو أنا مدحوين كحيينا سيقول لنا يراه ويان بريغا نبضين تبرعاها كوضي أدوك قرن كوردن تاريخ وين كله هرو بركي يدول الدسكي iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii ee iyo dhisidda ciidamada iyo dhamaan adigoo taariikh weyn ku leh haddana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn gaarabaad ku leedahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo weheriyay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdi Nasir Xasan Buuni iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa ku soo dhaweeyay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin maanta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta aad iyo aad bay maanta u faraxsan tahay waxa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin isla markaana ah madaxweynaha ku xigeenkii saddexaad ee dalka sharaf aad weyn bay noo tahay dhammaan madaxweynaha wasaaradahan شغال أهان وضح أهان إلا أنه صوبه وغتحر أنت وزارة ورفاف أنت و هذا هو قرن كوردن تاريخ وين كله هرو بركي يدول الدسكي يو ديمقراطية دا باسمه هذي يو دسد عيدا مدا يو دمان هذا هو تاريخ وين كله هدنا وزارة ورفاف أنت قارهان تاريخ وين وقاربات كله هذا هاي تي في جاي مكينه هري هلا تي في قرن كلا يرد هذا دافع الدنيا دوردن لقى دعوة ذو واه تي في جاي وجو بلاردن ذلك واحد هاي مدحوينه أساسي يدو حل هذا اللي قلت شرو وظروف تلوجي هاي ميديا هي وربعين تناي كوابن تهاي تكنولوجيا ده تي في ده كحرن سطح لايت كنا عايز ككوبينه مدحوينه أساسي بعد هو تاريخ هذا ولا هاي waxaa yaala wasaaradda TV-ga iyo idaacadda taariikh dheer oo aad leedahay oo qaran ku leeyahay adiguna aad ku sugan tahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa waa ku faraxsanahay inaad soo booqato wasaaradda oo dhan sharaf bay u tahay qarankana sharaf bay u tahay waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhowaataa aad qaaday aad odayeynaysay qarankaad madaxdiisa isugu keentayna iyaduna waa waxaan Afrika ku yar oo iminka innaga madaxweynayaashiina soo maray marka ay dalka soo maray marka ay xilka ka tagaan oday dalada lagu soo ururay noqdaa madaxweynayaasha Soomaaliya marka xilka ka tagaan subax wareejiyo subax dambu gaari soo istaadhaawo kalarka qabsada kii kale waxa la waayay dagaalamayay soo haysta wax madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore waa dhaqamada aynu ku kala duwanahay runtii sharaf inaa ku soo dhowo madaxweyne xasna soo dhoweynaya wasiirka xiriirka golayaasha oo isna inala jooga ay sharaf noo tahay sida inuu soo booqdo waxaan ku soo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray idaacadda oo idaacaddii deegu taariikhaysneed ee 24-kii la furay ee ah idaacadda Soomaali ku hadashay tii ugu horreysay taariikhdeeda aad ka warhayso iyaduna sida usii ballaadhatay TV-gii sida usii ballaadhay iyo wasaaradda sida usii ballaadhatayba insha Allah waxa kusoo tusi doonaa raggii archive-ka hayay iyo record-ka hayo dhib waa joogaan xasta shukriye odayaasha oo dhammi wixii loo baahan yahay oo dhan iyaga hadaal ka dhigo taariikha gacanta ku hayo insha Allah isugu keen dubaridi doona
aadiyad soo dhawow madaxweyne madaxweyne daahir riyala kaheen ayaa bogaadiyay wasaaradda iyo sidoo kale horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu sheegay in qaranku uu yahay qoris dhib marba marka ka dambeysana uu meel joogo madaxweyne daahir riyala kadib soo dhaweynta kadib ayaa halkaasii hadal kala duwan oo dardaaran iyo sidoo kale in ay bulshada Soomaaliland isku duubnaato halkaasii ka jeediyay waxaan ugu baaqay in qaranimadoodu ay muhiimad ugu weyn tahay isku duubnaashiyaha bulshada Soomaaliland sidoo wasiir wasiirka kale iyo bahda warbaahinta ee maanta hortiida joogta aad baan idin salaamayaa marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharaf bay tahay inaan halkaloon dee marna madaxweyne ka ahaa waxyaaba tv-ga uu ka mid yahayna waxyaabay aan ka aasaasay ahay inaan maanta aan idinku soo booqdo taariikhdii tv-gana samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago waxyaabaha aan tv-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd beriga in bagaati baa lagu duuranaya cabdillaahi yuusuf 2004 markaasaa waxaan daawanaynaa aniyo awil wasiirkaygii maaliyadda tv yaroo markaasi xamar toos soo gudbinaya doorashada ka socota in bagaati markaasaa awil yidhi wax badan ma qabanay laakiin wixii ugu muhiimsanaa baan ilow oo ah media niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga markaa tv waynaan samaynaa horta tv-gu sidaasuu ku yimid run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray waxaan xusuustaa beri au yar xumaado muuqaalka soo saari waayay oo dhallinyaradu markaa way ku cusbaayeen oo waxay idhaheen waa bahalkii wax ku dhacay malaha waxba la naga xaday waxba lama xadin baa nin aan garanayo yaqaana electroniska ayaan berigaa u yeedhay Saciid Aamin I don't know markaasaan loo bahalkii u shaqayn waayey bal adaa farsamada yaqaanay bal eeg markii dambe kii muuqaalka soo saaray tv yaroo xumaaday buuga soo saaro ku rakabay markaasuu saan u shaqeeyey waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyey adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah maaragtaana qof kastiba tv buu haystaa mobilkiiba tv noqdo miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiyo qof kastiba u haysto run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saaraya way soconaysaa inay istaagto maahin horumarkuna uu soconaya laba daraadle anigu kulliiba inaan soo baqdo way ahayd waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa wixii khudbadan akhriyayay safaradii aan tagay wuxuu dhanba halkan ku soo shubi jiray waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaa oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu ilaahay idhaahdo waayo maskaxda biniaadamku ma wadayn karaysa waxaas rikoorka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa waan idiin habalyeynayaa run ahaantii wax badan baad barateen de imanka maalintaa la furayay iyagoona tv ninawna ka shaqeynin baa in labada idaacadda qayb ka mid ah uun baa shaqada bilaabay run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay mar la dhana joogay mar meelo kale aan tagay dee tv-go ilaa meelaha gaadhay erigaa dhaqaale buuran la lama hayn laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya local baan marka hore laakiin markii dambe in hawada lala gelin kara waan ogaanay kharashkiiga bato anagu hawada aad marmar baan gelin jirnay laga maarmaana inta badan maanu gelin jirin waxaanan caalina iminkan isma berinay burco anoo madaxweyne ku-xigeenah isagoo dhallinyaro ah oo ayaan beriga nabadaynta burcahan ka waday beriga 2007 berigaasaan lu suqraanay marka dee ragu iska soo daba korayaa anugu iminka waa sii gaboobayaa cali waa ka da-daydii buu ku soo socdaa maasha allah khayr baan idiin rajaynayaa insha allah axmed khaalid telefishanka hon cable hargeysa